أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أذني سلام يا دما ولا لمن بتجوكتين أقول صلى النبي محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أنت كبعدي فرنتي ده حرب أنا أدري والد والبقى هاي علم إسبيشال نيدا فرنتن أي قارو هاي أنا وحنا كم ده هاي والدك عديت هاي والد علم إسبيشال نيدا هاي ستا أديشن النيد نوع ضونها النقطة وحن كلاعي واحد هاي والد إلى هاي دورتي وانا ريزن كان لوغو دورتay inaad noqoto waalidkaas seen ogsoonahay waalidnimadu waa shaqo aad u adag ilmuhu markuu dhasho ilaa inta uu taabo galayo nolosha uu weynaanayo uu naftiisa tamaanid qaadayo waa nolol adag ay waalidku la maraa laakiin adoo hadii aad tahay waalid haysta ilmo special need safarkaagu waa ka duwan safarka waalidka kale shaqadaaduna waa ka duwan shaqada waalidada kale waa toban jibaar weeyaan sababta ilaahay kugu doortayna waxa weyn inaad waalidka noqoto because waxa tahay qof ka duwan dadka kale ama waalidada kale waxa tahay qof adag waxa tahay qof jacayl badan waxa tahay qof naxariis badan waxa tahay qof simply soo sheegay ilaahay doortay because ilaahay qofna ma dul saaro wuxuna qaadi karin hawsha aad hayso waa hawl ilaahay kugu talagalay waana hawl aad qaadi karto waxa aad qaadi karin ilaahay marnaba kuma saaro because ilaahay wuxuu yiri la yakallifu Allahu nafsan illa wus'aha hadad waalidka tahay madaxa kor u qaad ku faraxsanow magac walba iyo level walba lagu dajiyana mid ku qabanaya maaha because waxa tahay qofkaas ilaahay doortay mumayzaadkan soo sheegay oo dhan leh featureskan soo sheegay oo dhan leh ana waxaan waalid haysta ee gabadh ee maaragtay autistic ah autism-kuna san ogsoonay oo waliba imka aad ugu badan dadka ama bulshadeena aad ugu badan autism-ku xanuun maaha waa xaalad waxay ka dhigan tahay caruurta ama dadkaas waxay ka duwan yihiin dadka kale si u fikiraan ama qaab fikirkoodu ka duwan yahay sida dadka kale u fikiraan adduunka say u arkaan way ka duwan tahay sida dadka kale u arkaan maskaxdoodu waa ka sareysa maskaxda dadka kale badankoodu waa above average unless I know de wax kale ilma u helin maskaxdoodu si u fikiraan waa ka maskax badan caruuraha kale waa ta keenaysa inay wax kasta dibsadaan ama wax dadka kale caadi oo ama caruuraha kale caadi oo inuu dibsanin inay iyagu dibsadaan sensitive ku noqdaan dad badan oo adduunka ku nool oo waxay isku soo kordhiyeen adduunka maanta lagu caanamaalayo ama iktisaafaadkii ikhtiraacadkii sameeyeen lagu caanamaalayo maanta loo midheeda la qoranayo waxaan dad autistic ah adduunku waa inuu taafahmo adduunku dadka autistic isaga u baahan ee autismka iyagu uma baahna in la aqbalo la accept gareeyo weeyaan sida yihiin in la bedela maaha laakiin waa in lagu accept gareeyeen in la isku dayo in la bedela maaha waa in lagu accept gareeyeen caawimaadii support u baahan kaliya waa in la siiyo lagu garab istaago si u gaaraan nolosha meesha ay rabaan maskaxdooda waxa ka dhex guuxayso u hirgalo wax badan ba maskaxdooda ka dhex waxa ka dhex guuxay wayna garab ku siino ilmo kasto autistic ah anu autism kan ka hadlaya ilmo kasto autistic ka duwan ilmaha kale iyagoo dadku spectrum kaas baa lagu hoos yimaada caruuraha autism ka hoos yimaadaan mid walba baahidiisu waa ka duwan tahay baahida ilmaha kale ilmaha baahidiisa waa in la fahmo mid walba waxa u baahay dhanka u baahay in laga caawiyo si meesha ay rabaan nolosha ay u gaaraan oo ajiif karayaan in la fahmo weeyaan taa waa inaan fahano lebeladii magacada loo sameeyay waalidada in dadku ay dad aan fahansaneyn ama jeerligaaga aan fahansaneyn iyo nolosha aad ku nooshahay fahansaneyn yaana saameyn kugu yeelan waalid yaana saameyn kugu yeelanin be proud of yourself طبعا culays waa ku soo wajahayaan waalidnimo kasta culays way leedahay طبعا hoos waad u ooyi kartaa waalidkiisa waa kala simeeyay adigu xaaladda ka duwan tahay taasi kama dhigna inay weakness tahay taasi kama dhigna inaad ilmahaaga feel garaysay laakiin qayb ka tahay safarkaaga taa waa inaad ogsoonato kaliya waxaad u baahan tahay inaad ilmaha caawimaadiisa iyo sida ula jaan qaadi lahaa adduunkan maanta aan ku noolnahay inaad focuska aad saarto inaan ilaalino adduun khatar aan ku noolnahay oo caruuraha maaragtay xaalad la nooleen ee maaragtay iyagu hadlaya because caruurta autism non verbal badana u badan haday verbal yihiin xataa waxa ay rabaan sideeda uma soo gudbin karaan xaaladaha caruuraha kale la soo gudboonaada iyagana caruurteena la soo gudboonaada inaan fiiro gaar ah u lahaano mar walba waxaan nahay codka caruurtaas waxaan advocate-kaga nahay inaan si laba jibaarna shaqada aan hayno oo yani isku dayo inaan protector because you are protector adduun waxaan ku noolnahay aad u khatar ah oo cid walba khatarka oo caruur walba khatarka waliba samankan caruurahana waa vulnerable bay u siihiin inaan markaa protect garan maadaama ilmahaas aad protect garanayso waa sababtan ku sheegin in ilaahay ku doortay waa taas weeyaan waxa tahay protector ilaaline
book aan dhigano weyn jaamacadan kulligan kasoo wada baxnay autism when it comes to additional need waalidada haysta caruurtaas waa waalida jaamacadaha kasoo baxay weyn oo caruurta wax badan ka bartay because iyaga anagu wax ka baranaa moor iyaga wax ka baranaa wax badan bay ku baran nolosha anigu wallahi alxamdulilah rabbil caalamiin wax badan oo aad u badan kusoo koobi karin ba gabadheeda ka bartay waalid kastana waa ila mid weeyaan waxaad oranaysaa waa u baahnaa casharada ay waxa sina barta nolosha waan u baahnaa inaad yeedeena waa ay bartay alxamdulilah rabbil caalamiin in taas waa inaan mar walba yani maskaxdeena ku hayno ilmaha waxa noqonaysaa waalid akhriya nabar markuu yahay xataa waad akhrinaysaa inuu maalintiisa soo qasantay iskuulka in dhibaato loo geystay inuu xanuunsanayo inuu faraxsay inuu wax rabo inuu meel tago waxaasoo dhan xataa adigoo maaragtay aanan communication ku sameyn communication ku nuuc doona ha noqdo ma verbal ha noqdo ama non verbal ha noqdo ba haddana dareemaysaa waalid oo akhrisanaysaa marka alxamdulilah rabbil caalamiin madaxiina kor u qaada waxaad tiin waalid cajiiba waalid adduunka u baahan yahay caruur adduunka u baahan yahay baad korinaysin ilaahay nagu garab galo